بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي وحن كل حاجة لنا من ماس من ماس وحن كسو قادني وندو يفرن تسك بارك انا لكتو انا واستعمال ايو موس اي كيبوت لبضبا عشر كان وحن كحرية هاي لبضا عشر انا نوري اسو قادني اما انا نوري اسو برني ما انتو حان قادنينا سيد وندو يفر بضنا اي فرن حلمر من ماس اللو ودو حلمر نوصو وضا بندقو انا واستعمال اينو موس اي كيبوت لبضبا All open application windows by using mouse. We need for button I form. I was the man I was. Marka, we need for button I form. See the hammer in mouse button. Step camera, right click on taskbar. Blank area. Taskbar email Allah. Right click on the click show the desktop. Can you know how to do it? Show the desktop. How to undo minimize all open application windows by using mouse. And the most استعمال عليهم. Window يدي minimize عن وضع هاي. سيدا هل مرة هذا أصوب وضع بديقة. مرة الوضع إيوان. إيوان كان وإن هل مرة minimize عن وضع ده window يفر بضنا يفر. إيوان كان window يفر بضنا يفر راي. إن أحب أصوب وضع بديقة باي. أنا هو استعمال عليهم mouse. Right click on task bar. Black area. Task bar كمان عندها right click كنتولي. كنتولي. Click show open windows. كنتول أفو. Show open windows with the loofo. Okay, I don't know. So, how do you from the Nafra? I'll let start with the E. You do it from the Nafra now. Cross up for that kill in America. It doesn't have no effort. In Lafra and Kadigana. But how about I'm going to do that effort? And I'm in my summer. I was a boy. marka ugu horeysa waxaan maraa taskbarka meel cidla ah waxaan ku dul leeyahay right click kadib waxaan ka dooranaa meeshaas show the desktop click ku dul sii si aan maraa usoo wada bandhigana taskbarka meel cidla ah imaana kadib waxaan ku dul leeyahay right click waxaan meeshaan ka dooranaa show open windows meesha show desktop ahayd ama isku beddeshay show open windows click ku dul sii marka aan ku soo celiyo تسك بارك ما يعلى ما ورات كده قدر لي كنت بحق كدورني شو ديسكتوب ساعة أص ساعة حمر أص والله بنقرا في ماشي أنا معنا تسك بارك ما يعلى ما قدر لي رات كده وحق كدورنا شو أوبن ويندوز كده قدر لي هذا باكي وده أنا وكيف وده استعماله هنا بحر استعمال كرا ويندوز بلاس إم أو أه من مايس أول أوبن ويندوز ويندوز إفرن أنا حمر من مايس أوضحه to end the minimize all windows san dib u soo celi ama u soo bandhigana waxaan isticmaali karaa windows plus shift plus m windows shift m waxaan isticmaali karaa shortcut ah marka windows shift m will restore waxay dib u soo celin doontaa minimize the windows to desktop desktop ka ama shaashada waxay ku soo celin doontaa windows minimize aan wada dhahay sidoo kale to windows d labadaba loo isticmaalaa minimize all open windows ina minimize aan wada dhaho windowsii ifra oo isticmaali kara soo keetana restore minimize the windows to desktop ina dib ugu soo celiyo waxaaday minimize aan aba isticmaali kara marka windows plus d labadaba loo isticmaalaa marka waxa leeyahay minimize all open windows windowsii ifra minimize ee wada dhahda and restore waxay dib u soo celisaa minimize the windows to desktop windowsii minimize labada dhahay marka windows plus m waa minimize all windows shift mna waa undo minimize waad kusoo bandhigi lahayd sidoo kaleeto windows plus d labada waa la isticmaalaa marna minimize all waay marna waa undo minimize all waay okay aan aragno baraatikada marka su-aalaha intaan joogaa waxaan leeyahay start button ama windows plus m
si aad dib u soo celiyo dib u soo bandhigo waxa minimize aan dhahay waxaan leeyahay start button ama windows shift m okay ha marka inta ay ka tusiyo waxaan maana tusi marka waxaan ku leeyahay right click kadib waxaan doonaa show windows stacked saxaa ay ila tusi qaabka aan noqonayaan waxaan leeyahay windows m marka ubaxay inaan soo bandhigina windows shift m soo kaeta waxaan dhahnay windows plus d labada waa loo isticmaalaa waa lagu qariya waa lagu soo bandhigaa okay waxaan leeyahay marka windows plus d oo ah minimize all open application windows kale ku dul cd saadan usoo bandhigo isla ayadaan ku celinaa waxaan leeyahay windows plus d marka windows plus d minimize all way and minimize all way taa labadaba isku taayada haddii aad ku cusub tahay channelkeena fadlan subscribe like share si asxaab badan ay uga faa'iidaystaan adigana aad ka mid noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawado casharada barwariba aan soo dhigno channelkeena assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh